Sida lagu sheegay qoraal ay faafisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada dowladda ayaa si buuxda ula wareegay deegaanno muhiim u ah isku socodka guud ahaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo horay ay u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay dowladdu sheegtay in ciidamadu ay la wareegeen waxaa ka mid ah Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibey, waxaana dhammaantood ay ku yaallaan inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Raagiceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hawlgalka ay ciidamadu kula wareegeen deegaanadaasi, sida ay dowladdu sheegtay muhiimka u ahaa Al-Shabaab, ayaa qayb ka ah hawlgallo culus oo dhowaanahan abaabulkiisu ay ka socdeen degmooyinka Balcad iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in hawlgallada ay sii wadayaan ilaa inta Al-Shabaab si buuxda looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wow, wasbiilki suuf yaa saaxiib. Wad keenshi sama? Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.